xagga waxaan ku sharaxayaa halbeegyada heer qaran ee maxaa la dhahdaa urban planning-ka loogu talagalay, waxa loo yaqaanaa national urban planning standard and norms. Wuxuu ka koobnaanaya presentation-keegu saddex qaybood: hordhac kooban iyo ujeedooyin iyo highlights aan ku sameynayo maxaa la dhahdaa urban national urban standards and norms for urban planning. Intaa kadib saad la socotaan ujeedka ugu muhiimsan ee loo sameeyey maxaa la dhahdaa standardkan ama halbeegyadan heer qaran. Waxa weeye waxaan ka warhaynaa magaalooyinkeenii sida Hargeysa oo kale waxay u fidayaan qorshe la'aan, ama waxaad arkaysaa standard inayna lahayn qorshaha rasmiga ah ee magaalada loo sameynayo, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto dhismaha noocyadiisa kala duwan ee deegaanka. For example, waxaad arkaysaa cusbitaal iyo meel maxaa la dhahdaa leebaajo ah ama maxaa la dhahdaa oo musqulihii oo isku dhow, waxaad arkaysaa wadooyinkii oo aan sayse rasmi lahayn, waxaad arkaysaa dhismayaasha eeriyada laga dhisayay ee la degayay ama warshada noqoto ama noqoto maxaa la dhahdaa facilities kale oo adeega bulshada ah, waxaad arkaysaa sayse ma laha maxaa la dhahdaa unique ah oo la raaci karo oo maxaa laga duuli karo. Saas darteed ayaa la sameeyey standardkan ama halbeegyadan. Buuggan kolay waa buug koobsanaya lix chabtar. Wuxuu ku saabsan yahay inuu qeexo si heer qaran ah iyo gobol iyo maxaa la degmo iyo heer maxaa la dhahdaa degsiimo ama neighborhood ayuu qeexayaa chabtarka koowaad. Waxaana uu ku salaynayaa maxaa la dhahdaa heer qaran oo wuxuu sheegayaa sida qorshuhu u kala sareeya, hadday noqoto maxaa la dhahdaa dhismayihii oo uu chabtarka labaad kaga hadlayo sidii fiscal planning rasmi loo sameyn lahaa. Oo magaalo kastaba marka la qorsheynayo waa in la helaa intee ay kala durugsan yihiin, intee population ah marka la helo ayaa laga rabaa goob caafimaad ama goob iskuul, ma wax laga rabaa 5,000 markii gaadho, ma 6,000, ma 30,000 ayuu sheegayaa. Maanta halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa walwarbixin yaroo kooban oo aan ka sameeyey saddex ka mid ah magaalooyinkii aynu sameynay master planka profileskii dhammaantood aynu qornay iyo contactskood iyo sida u ekaanay. Marka waxaan soo bandhigi doonaa urban profilekii magaalada Borama, urban profilekii magaalada Gabiiley, iyo urban profilekii magaalada Laascaanood. Marka horta intaanan master planiska iyo maabiskoodii iyo xogihii kala duwanaa gelin, waxaan highlight yar idinka siin doonaa urban profilekoodii. Marka urban profilekani actually waa xog dhammaystiran oo dhammaan magaalo wixii looga baahnaa, hadday yihiin wax existina iyo hadday yihiin mashaariicdii aynu for the coming 50 years ama 15 sano soo socda aan ugu talagalnay magaaladaasi inay yeelato ayuu koobsanayaa. Marka wuxuu ka kooban yahay 8 chapter. Chapterka koowaad waxa weeye introductionkii oo aday noqoto magaalada soo ekayd location contextkeedii waxyaabo kala duwan koobsanaya ilaa populationkeedii ama iyo koritaankii magaaladu. Chapterka labaad wuxuu isaguna ka hadli doonaa dowlad wanaaga, urban planning-ka iyo urban finance-ka oo isaguna si faahfaahsan u qoran. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa isticmaalada kala duwanaa dhulka, koritaankii magaalada, natural resources-kii waxay haysatay haday environmental hazard, marka isaguna si faahfaahsan buu qoran yahay. Chapterka afraad wuxuu ka hadli doonaa wadooyinka iyo xirka at global level iyo sida ay dhammaan standards-koodu yeelanayo. Chapter 5 wuxuu ka hadli doonaa dhaqaalihii iyo economic performance-kii haddii buffer-tigii, isaguna si faahfaahsan buu qoray. Chapterka lixaad waa safety and security. Chapter 7-na waxa weeye adeegyadii kala duwanaa, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto solid waste-gii ama maarayntii khashinka, hadday noqoto waxyaabihii waxbarashadii, caafimaadkii, waxa oo dhan buu ka hadli doonaa. Chapter 8 oo ka hadli doona guriyeynta. Marka waxaan bilaabi doonaa magaalo markaan master plan u sameynano, kolley process yar bay leedahay. Marka koowaad, codsigu wuxuu ka yimaadaa sida xeerarkan inoo dhigayaan
maayirka iyo gelisha deegaanka deetana gudiga nashqadeenta qaranka loo soo gudbiyo ka kooban sagaal wasiir oo wasaaradda hawlaha guddoomiye u tahay deetana waa la ansixiyaa deetana implementation key ama fulintii ayaa la galaa iyagoo lala kaashanayo dowladdii hoose lafteeda waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan waa munaasabad aynu kaga hadlayno barnaamijyada aasaasiga ah ee halbowlaha u ah bulshada reer Soomaaliland had iyo jeer nidaamyada dowladgihi waxay ku socdaan marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo buddhig u ah waxyaalaha developmentalka ahee dowladnimadu aasaaskeeda u ah sida la socotaan xilligii doorashadii madaxweyne Muuse Biixi dowladda la dhisayay qaabka structure-ka dowladda la sameynayay ayaa wasaaradda hawlaha guud waxaa lagu kordhiyay inay noqoto wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyay master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo awal waxay ahaan jirtay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta markaasaa hindisaha iyo halabuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo inteesa badan ee gaar ahaan dhulka dabadeedna waata iminka maanta halkan faceskiisii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay magaalooyinkii loo wareejiyey ama lagu sameeyey barnaamijka master plan-ka maanta halkan lagu wareejinayo wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda joogay ee xilligaa loo magacaabay cabdirashiid ducaale qambi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markii ugu horreysay magaalada ugu horreeyey ee uu ku furinayo laascaanood bay ahayd wasiir Yuusuf Cali Koore iyo aniga iminka halkan ka joogno wasiiradii markaa joogay aad bii aad baan horta ugu mahadnaqayaa magaalada laascaanood sida ay ugu diyaar garowday iyo sida ay u soo dhaweysay maxaan ku dhahday barnaamijka fulinta master plan-ka mudanayaaliyo mar weyn sideedaba barnaamijka horumarinta aadanaha aasaas waxa uu ah inuu barnaamij qorshaysan leeyahay magaalooyinkeenna arrimaha iminka halkan laga soo jeediyey ilaa xilliyadii magaalooyinkeennu ay aasaasmeen oo aanay jirin barnaamijkeennu iminka halkan maanta ku daahfurayno ama aynu ku wareejinayno kaasaa wuxuu keenay inaanay sidii magaalo magaalooyinkeennu aanay u qorshaysnayn caafimaad arrimaha bulshada ganacsiga cayaaraha maaweerada iyo maxaanku dhahdaayey xagga cayaaraha ciyaalka iyo dhallinyaradu ay ku soo korayaan nolosha waxay ina khasbaysaa markaa maanta inaynu ku tuntuunsanno marba inta tamarteenna ah magaalooyinkeenna inaynu dub ugu dabaallo xayndaabka horumarka magaalooyinka iyo nidaamyadooda sahlaya marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waqtiga badan iyo safarkaad u soo gasheen xafladdan aynu maanta iskugu nimid waxaa kaloon jecelahay inaan aada ugu mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo suurtagal ka dhigay hawshan aynu maanta u fadhino inay qabsoonto madaxweyne iyo xubnaha golaha wasiiradaba si waafaqsan qodobka 30-aad ee xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha ee nambarkiisu yahay 01/2018 iyo qodobka 40-aad ee xeerka kalxadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan ee xeer nambar 71/2015 oo xusaya xilalka iyo waajibaadka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka
وحنا فرايا حرر كاسي إن أنا عورينا ديارينا سياسة ده حرر كا يقرياش يقرشياش لقو معمولا يجودهان لقو مقالوين كا يدسم ياشا سدوكلا وحنا فرايا حرن دامي أمد حوينها يحرر كاسي دكينتا يكر مريدة نشقذها مقالوين كا وحكلونا فريا حديدات هل بيجدا اسمها يكون مريدة اسمها سلوبت بادية موادنكا لوجبت بادية موادنكا هل استولي اسمه أنا وقعد بدأك دولينا مدحوينه يا مدحوينك حجان يا جديد هير قرن يا نشقذين تعلق فريدة وحن ما أنت شكوكين يا ناي كلن كان وجدتي شو وحويين نوريتشينو دوكمنتكا كوبان لبا او لوغو وريتشينايو سدح دغمو او كاتيرسان دغموينكا سومالان اما سدح عاصمادود اين وريتشينينا وا لاسعانود قبيله اي بورما دوكمنتكاس لبد اي ميدو وحويه وا اربن بروفايل او قرشي مغالده 15 سنه سو سودا waxa kala oo aan wareejin doona qorshaha aan wareejinayno waxa loo yaqaan halbeegi lagu maamuli laha oo aanu bixinay national urban planning standards and norms waxa kale oo aan jecelahay madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarinaa profile kaas ama qorshaha dhameyska tiran ee magaalada ilaalintiisi waxa lagu ilaalinayaa oo insha Allah lagu tababari doona shaqaalaha in caasimadahaas waxa lagu tababari doona habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan ino yeela maanta aniga yar kalaba waxay noo ahayd xafladeedii duruus iyo waxbarasho aanarntii aqoon badan lahayd waxaan qirayaa ninkii yiri warbal injineerada iyo wasaaradda si hore si ka duwan looga warhayo oo inta caafimaad iyo waxbarashada iyo arrimaha dibadda la calarayo iyo daaxiliga oo nabad aan haya iyo loo kala ordaayo arinta aad baan raacsanahay hadda aniga halkan waxa laga soo beeg hadalka hadal dabadi intii la oran lahaa waa laga yiri waa la ino sharaxay waayo waxay ahayd mashruucan inuu hore dadku u maqro daraad markuu yimid uu leeyahay dokumenti deewreejisteer maxaad garataa ma hore soo deey ma waraaqad soo sameeyseen abaar buu isku dayay waxa ka dambeeya mid uu ma ka qaatay mid ayaan ku yimid oo ka qaatay wuxuu guuray arintan laas aanood baa laga bilaabay magaalada kale waa lagu dhici waayay kala maayarkii iyo barasaabkii way joogaa marka waxaan kuugu yeerayaa inaad magaalooyinka kale aa barasaabada caasimadii magaalada aqoonta iyo nabadda oo ku daytay laascarad mar dambe yana carartay booreeyay wuxuu dadka u sheegay laascarad ku daydaan talabadu waa adkayd ee in dhul la jiilo oo guriyo la dubiyo oo dhulka la hagaajiyo oo magaalo qurxiyo laascarad waa bilowga kaala hambalyee taas oo ay qabataa gurtaas aan ku aad iyo aad baa maasinta waan ku hambalyeeyay laascarad waxaan ma hadlayaa wasaaradda iyo injineerada waxaan u sii mahadnaqaynaa ciddii arrintan ka qayb gashay oo dhan halka waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhalinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badan oo naga baxa dalkooda u shaqeeyey dhibaatooyin uu qaatay jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo gudoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya ayaga kuwa kalena ka warinaya aad iyo aad baan u maqaynaa maantana idinku waxa ku farxaysaan mirihiinii ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya waa wax lagu farxaado idinkana waa ku bogaadinaya hawsha qaranka u qabateen waxaan ku soo koobayaa waxay noo ballana maanta aynu u joogno inaynu magaalooyinka u samayno oo dhammaystiro magaalo walba master branch.